dadka ku nool deegaanka duruqsi oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Togdheer ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq biyo dhaamina oo markaasi ay gaarsiiyeen urur la magacbaxay Maxamuud Axmed, waxaana deeqdaasi biyaha ah ka mahadceliyey dadka deegaankaasi la gaarsiiyey. Muuse Axmed oo Burco ku sugan ayaa warbixintaasi inooga soo diray Burco. Iyadoo guud ahaanba geyga Soomaalidu degto ay ka jirto abaar baahsani, gaar ahaan gobollada bariga Soomaaliland ayaa waxay soo taraya gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen ee diifta iyo daryeel la'aanta la daalaa dhacaya deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Haddaba ururka lagu magacaabo Maxamuud Axmed Cali Foundation ayaa deeq biyo ah oo ka kooban 3 booyood gaarsiiyey degmada Duruqsi oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasi oo ugu talagalay dadka jilicsan ee abaartu ku dhufatay. Waxaana deeqaasi kala wareegay dadka ku dhaqan degmada Duruqsi, iyagoo u mahad celiyey ururka Maxamuud Axmed Cali Foundation, isla markaasina sheegay in lasoo gaarsiiyey waqtigii ay ugu baahida badnaayeen. waxaana ka mid ah hadaladoodii waxaanu kaloo mahadnaqaynaa aasaasatan Maxamuud Axmed Cali nagu caawisay biyaha annagoo waqti aad iyo aad aan u baahidaydu taagantahay ay noo keentay. waanu u mahadnaqaynaa iyaga iyo ciddii kale ee laga caawisba abaartaha iyo jilaalada. waxa weeye deemahayna waqtigii xilliga roobka waana saacadihii ay annaga noogu nidaamada keenayahay noogu adkayd. xaaladeedu waxay maraysaa 100%. allah subxaana wa tacaala ayaa baahidaa qaadi kara. anigoo ku hadlaya magaca odayaasha degmada, inta ka cabta ceelkaa iminka biyo barkadaa biyaa ku shubaysaan, magacoodana ku hadlaya, waxaanu mahadnaq u soo jeedinaynaa deeqda biyaha ee nooga timi Maxamuud Axmed Cali Foundation. waxaanu ogaanay biyahaas waxay maanta nagala soo kulmeen kaalin aad iyo aad u qiimo badan, waayo dad iyo duunyo oo biyahan u raadanay weeye. hay-adda Maxamuud Axmed Cali Foundation aanu aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa deeqdana la soo gaadhay. waxaanu mahadnaqaynaa Maxamuud Axmed Cali inay noo soo kordhiyaana waanu doonaynaa, waqtiguna waa nagu adag yahay, ilaahay baana qaadi kara baahida. 3 booyadood oo ay noo soo dirtay Maxamuud Axmed Cali Foundation oo hay-addaas oo nagala soo kulantay maanta meel wacan, annagoo surmi ah, annagoo tii u dambaysay, annagoo doontu nala degtay, meel wanaagsan nagala soo kulantay ayaan idinku hoos taaganay. dadkan abaaruhu saameeyeen ayaa u baahan in gargaar degdega lala soo gaaro. waa Muuse Axmed Jaamac, Telefishinka Afrika Kebel, Burco.